madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa dib ugu laabtay magaalada Garoowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdi Fataax Cabdillaahi Faarax. madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdullaahi Xaaj Cumar Xami oo dib ugu soo laabtay magaalada Garoowe xarunta Puntland kadib shirar looga hadlayo abaaraha ka jira gudaha Soomaaliya ayaa shir jiraayay oo rafidiyaanka ugu qabtay magaalada Garoowe waxa uga warbixiyay natiijadii ka soo baxday shirarkii uu kaga qaybgalay magaalada Muqdisho. In muddo ah waxaan ku maqnayn magaalada Muqdisho oo aan u tagnay shirkii abaaraha oo ay qabanqaabisay xukuumadda dowladda federaalka ay ka soo qaybgaleen maamul goboleedada Soomaaliyeed madaxdoodii oo dhan. Runtii shirka isaga ah wuxuu ahaa shir yacni wax ku oola la isugu yimi caalamkao dhan ay isugu yimaadeen hay-adaha UN-ta iyo kuwa kale NGO-yada iyo cid waliba waa fadhiday. Waxaa laga hadlay baahida iyo abaartu baaxadda ay leedahay haysata ummadda Soomaaliyeed. Qof kasta oo warramayeyna runtii wuxuu ku warramayey wardhii guda'ayo oo naxdintiisa leh oo dhibtiisa leh oo ka fiirsashadiisa iyo waxqabadkiisa runtii leh ayay ahayd. Haddii aanu nahay runtii reer Puntland wafdidii meesha socotay oo aan anigu hogaaminayay waxaan ka warranay abaarta sida ummadda kaleba ay uga warramaysay. Dadkuna isku mid un buu ahaa. Waxa kaliya runtii aan madaxda iyo u sheegnay caalamkaba waxay tahay Puntland laba shay ayay kaga duwan tahay iyadoo dalka badidiisa uu abaartu hayso. Labada shayna waxay yihiin ta ugu horeysa abaartu Puntland way ku hor dhacday oo dadka intiisa kale way ugu horreysay. Waxay ahayd dowladda ugu horreysay ee runtii u dirta baaq caalamka oo dhan. Bishii February 16-keedii baanu bilownay caalamka oo dhan isugu yeednay, hay-adaha oo dhan isugu yeednay, culimada adduunka isugu yeednay, cid walba aan dareensiinay. Muddada muddo ka horeysana runtii abaartu waa ay haysay. Cabdixakiin Cabdullaahi madaxweyne ku-xigeenka Puntland waxa uu shirkiisa jaraa'id ku sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay kasoo gaartay lacag dhan $150,000 taasi oo loogu talagalay in wax loogu qabto dadka abaaruhu ay saameeyeen. waxaana sharaxaad ka bixiyay qaabka ay lacagtaasi u maareeyeen. waxaan kale oo ka mahadcelinayaa horeyna aan halkan ka sheegay in dowladda federaalka ay naga soo gaadhay lacag $150,000 ah. lacagta iyada markii aanu isu tagnay guddida abaaraha oo markaa madaxweynaha laftiisu joogo iyo aniga iyo guddida kale waxaanu isla garanay $150,000 haddii aynu biyo maanta ku dhaaminno hal dafcad un baynu dhaamin karaa. yacni awoodda dadka iyo baaxadda iyo baahida marka la eego oo dad iyo xoolaba loo baahan yahay waxaanu isla garanay intii lacagtaasi ay bixi lahayd hal marna ku ekaan lahayd in gaadiid lagu iibiyo 6 gaari oo sida soomaalidu u taqaano 2 ka mid ah gawaarida 8 boolaha loo yaqaano 70 foosto midkiiba uu qaadayo, inta kalena waaraad ay qaadayaan 45 foosto midkiiba uu qaadayo. 6 gaari xataa markaan iminka soo socday airportka ka imi waxaa ii sheegeen maanta wixii ka dambeeya inay diyaar yihiin. waxaa la sameynayaa waxa weeye in la geeyo fish bra lagu xiro ga'da gaadiid dowladeed lagu xiro, dabeedna ay shaqada horay ka galaan. reer Puntland in badan ba ay soo weydisay $150 meesha ay mareen. waxaan idiin sheegayaa berina insha allah markay diyaar garoobaan miidiyahana waa tusaynaa. muxuu ahaa guddida federaalka ee lacagtan soo dhiibtayna waa la qaybsanay fakarkii, runtii waa nagu ammaaneen. ugu dambeyn madaxweyne ku-xigeenka Puntland waxa uu sheegay in dhowaan magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland ay ka dhacayaan shirar ay kasoo qaybgalayaan madaxda ugu sareysa ee hay-adaha caalamka kuwaasi oo looga hadlayo abaaraha ka jira gudaha Soomaaliya. Halkan runtii waxay ahayd inaan boosaas u gudbo, laakiin shirar muhiim ah oo ay imanayaan hay-ado Save Children ka mid tahay, EU Cabinet xafiiskeeda halkan ay ka furanayso, muxuu ahaaye UNDP Deputy Directorka UNDP Mr. David oo isaguna imanaya. shirarka muhiimka ah oo kulligood ku wada saabsan runtii abaarta yaan u imi. insha allah biidnillaahi tacaala waxaan rajaynayaa iyaguna si sharaf leh inay ku dhacaan. waxaan ugu hambalyeynayaa kulligood
markii aanu niri wixii dhaqaale aad haysaan ee horumarka ku saabsanaa ha loo duwo dhinaca samatabixinta ama abaaraha ina lala ogolaaday. Cabdi Fataax Cabdullaahi, TV Kalsan, Garoow.